السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bulshada sharafta mudan ee ku xiran jenkaman maal soo dhawaada waxa halqadii todobaad ee tahneeyni hal xiraalayaal wari aan la dhaafurin waxa habeen deereed oo degan mar qura jawiga deganaa bedelay dhawaqa gumaca iyo rasaasta la isweydaarsanayo sabada waxaa buuxdhaafiyay diyaaradaha dagaalka ee guuxa badan sidoo kale waxaa si weyn loo maqlaayay cabaadka iyo qeylada askarta dhaawacantay iyo baroorta kuwa qurbaxaya waxaa diyaaradaha dul heehaabaya xeeriga magaalada Dieb ee dhacda dalka Faransiiska ka soo daadanayay 10,000 oo ciidanka dalaayadaha ku booda ah goobta dagaalku ka dhacay hotel u jira hal kilometir iyo bar waxaa daaqad ka mid ah daaqadihiisa soo taagna laba dumar oo isku dayayay inay wax ka dhex arkaan mugdiga iyo qiiqa faraha badan warwar iyo cabsi badan ayay dareemayeen sababta oo ah dagaalka agtooda ka dhacayay waxa uu ahaa mid culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayay dhacdadani waxa ay dhacday 1912-kii laakiin codadka iyo gurxankii labada dumar ah ay maqleen waxa ay isku mid ahaayeen oo daqiiqad daqiiqad isugu sar go'naayeen dagaal goobtaas ka dhacay 9 sannadood ka hor markii ay ciidamada gaashaabuurta ku soo duuleen fariisimihii ciidanka Jarmalku uu xeeliga ku lahaa marka miyay suurtagal tahay caqliga aadamuhu inta uu ka gudbo xayndaabka waqtiga inuu noolaan karo dhacdooyin waa hore dhacay labadan dumar ah waxa ay labadooda qoys dalxiis kula qaadanayeen xeeliga badda magaalada Dieb midkood waxay xaas u ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska gabadha kalena waxaa qabay walaalkeed sheekadooduna sannado badan waxa ay haysatay warbaahinta gudaha iyo ta'aduun weynahaba markii ay ka sheekeynayeen dhacdadan waxa ay ku xidheen shardi ah magacyadooda dhabta ah in aan la baahin iyaga oo ilaalinaya sumcadda qoysaskooda waxa uu ahaa maalin kulul oo labada qoys ay ku soo qaateen xeeliga badda amintu markii ay ku beegneyd 11:00 habeennimo oo ay labadii haween oo aynu ugu kala yeeri doono Ann iyo Mary ay u hoydeen sariirahoodii aad ay ugu soo daaleen dalxiiskii maanta ay xeeliga ku soo qaateen sida awgeed Judy ay guriga yimaadeenba waxa ay abaareen qolkoodii hurdada oo ku yaalay dabaqa labaad ee kaabiga ku haya badda afartii habeenimo markay ahayd ayaa Mary waxa hurdada ka toosay cod culus oo ay ka jiifi weyday markii hore waxa uu ula ekaaday inuu yahay onkod balse codadkii si istaba joog ah ayay soo taraayeen una sii cuslaanayeen codadkaasina waxay ka imanayeen dhanka xeeliga badda way kala soocmeen codadkii waxay isugu jireen qaylo sawaxan iyo guuxa diyaaradaha marwa aan ayaa iyaduna soo toostay iyada oo isweydiinaysa maxay yihiin codadkani intii hore sariirahooda ayay ku kala fadhiyeen oo halkaa ayay hugunka ka dhageysanayeen intaana codadku kor ayay u sii kacayeen una soo dhowaanayeen marwa Mary mar ay wareysanayeen koox ku hawlanayd dabagalka dhacdadan wax ay u sheegtay codadku markii hore inay ula ekaayeen onkod marna soo dhowaanayay marna fogaanayay kadib ayay noo suura gashay inaanu codadka kala garanno waxay isugu jireen cabaad qayladhaan gumaca rasaasta iyo qaraxa bambooyinka marwaan waxa ay hore uga soo shaqeysay waaxda daryeelka caafimaadka ee ciidanka qalabka sida awgeed wax shaki ah kaga ma jirin codadka ay maqleysay way hubtay codadkaasi inay ahaayeen hugunka dagaal ba'an oo fooda la istaray labadoodii sariirood ayay ka soo hinqadeen waxa ayna soo istaageen daaqadii ku beegnayd xeeliga badda balse indhahoodu may qaban wax dhaqaaqaya xataa may arkin hal gaari oo maraya waddada xeeliga gasha si buuxda waxa ay u maqlaayeen qaraxa saalbooyinka madaafiicda hase ahaatee hawada kamay muuqanaynin wax ilays ah oo saalbooyinka la riday ay reebeen iyada oo taasi jirto haddana codadka ay maqlayeen wax ay ahaayeen kuwa dhab ah cabaadka ciidanka dhaawaca baryootanka askarta sii dhimanaysa qayladhaanta ay dirayeen ciidamada go'doonsan iyo xataa fowrida madaafiicdu ay fooriyeyso markii ay hawada marayso 4:50 marka ay saacaddu ku beegneen ayaa codadkii hal mar istaageen balse 15 daqiiqo kadib ayay codadkaasi dib u soo laabteen iyaga oo sidii hore ka awood iyo baanasa badan dagaalku waxa uu gaaray bartii ugu qaraarayd duqeynta cirku sanka ayay isku haysay hugunka madaafiicda goobtu kala go'mu lahayn taangiyada culus ee gurguuranayaana waxa ay u muuqdeen sidii in ay dhanka hoteelka u soo socdaan isweydiintii labada haweenka ahayd wareerisay waxa ay ahayd dadka kale ee hoteelka degan qof ka mid ahi muxuu u maqli waayay dagaalkan lagu hoobtay ee ayagu maqlayeen codadkii dagaalku waxa ay soconayeen ilaa 7:00 subaxnimo iyaga oo marna degayay marna hawada isku shareeriyay kadib waxaa qushiri gumicii u dambeeyey hugunkii madaafiicda iyo guuxii diyaaraduhuna qunyar qunyar ayuu u guray intaa kadib waxaa isqabsaday codadka kale gedisan ee shimbiraha heesaya waxay labadii haweenaha isweydiiyeen makarta gooreed cajiib ah ayaa dhacday oo u suura gelisay inay mar kale goobjoog ka noqdaan dagaal dhacay 9 sannadood ka hor
labadii dumar ahaa mid kasta goonideeda ayay u qortay warbixin ay kaga faalloonaysa dhacdadaas. Labadii warbixinoodna waxaa loo gudbiyay waaxda dabagalka dhacdooyinka caadada ka baxsan. Waaxda dabagalkuna waxa ay sameeyeen tiraasado fara badan, waxa ayna daqiiqad daqiiqad iyo ilbiriqsi ilbiriqsi isu barbar dhigeen codadkii labada dumar ahi ay maqleen, iyo dagaalkii dhabta ahaa ee ciidamada gaashaanbuurtu ay ku soo weerareen ciidamadii Jarmalka ahaa ee fariisimaha ku lahaa magaaladaasi. Yaa badanaa baaritaankii waxaa ka soo baxay labada dhacdo inay isku jaan go'an yihiin waqtiyadii dagaalku kala go'ay, waqtiyadii weeraradu ugu cuslaayeen, duqayntii diyaaradaha, iyo ku soo biiristii taangiyadu dagaalka ay goor dambe ku soo biireen. Intaaba waxaa ka sii yaa badnaa faahfaahinta dagaalkii ka dhacay Diyeeb in la faafiyey dhowr sannadood kadib dhacdada labada dumar ah ku dhacday. Marka muxuu yahay halka halxiraalaha? Baarayaashu waxa ay ku fakareen codadkan inay ka iman karaan shaleemaha hoteelka u dhoweyn, sidoo kale waxa ay ka fakareen dhowr arrin oo kale oo ay macquul tahay codadku inay ka imanayeen, sida maalinka ciidamada Faransiisku inay goobta dhoolatus ka sameynayeen ama codadkani ay ka imanayeen beebabka biyaha hoteelka oo ciladoobay. Balse arrimahaas dhammaantood waxaa meesha ka saaray codadkan in aanay maqlin dadka kale ee hoteelka degani. Labada dumar ah waxaa kulamo iyo wareysi ay la yeeshay baarayaal badan oo kala gedisan. Waaxda dabagalka dhacdooyinka caadada ka baxsan warmutiyeedkii ay soo saareenna waxa uu u dhignaa sida tan: labada dumar ah maskaxdoodu waa taam oo ma jiro wax xanuun maskaxeed ah oo ay ka cabanayaan. Kolkii la wareysanayay isu dheelitiran iyo kalsooni badan ayaa ka muuqday, marna lagama dareemin baahi ay u qabeen sheekatan oo kale ah inay alifaan oo been ka sheegaan. Sidaa awgeed waaxda dabagalku waxa ay u aragtaa dhacdadan inay mudan tahay in lagu biiriyo dhacdooyinka caadada ka baxsan. Intaa kadib waxaa soo ifbaxay iskudayo badan oo dhacdadan xal loogu dayayay. Dadka qaar ka mid ahi waxa ay sheegeen in mashiin dib u soo celiya codadka sooyaalku uu dhacdada codadkeedii dib u soo celiyey, halka qayb kale ay tibaaxeen labada dumar ahi inay u gudbeen caalam kale oo keenan ka gedisan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada cajiibka ah ee dhacday bishii August 1912 weli waa sir aan daaha laga faydin. Halkaas ayaynu ku soo afmeerinaa muuqaalka keenan maanta. Inta muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono waxa aan idinkaga tegayaa nabadeed.